halkan waa xaafad iskurarna oo ku taala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir gurigan aad arkaysaan waa mid ka mid ah xaafadaha caawa ee ku dhacan tiradii hoobyaashay caawa laga maqlay 20 ka degmo ee gobolka Banaadir sida idin muuqata burbur aad u xoogin ayaa gurigan ka muuqda waxaan arkaysaan in mid ka mid ah madaficii caawa ku dhacay oo waxa la sheegay in gurigan markii madfacan uu ku dhacay ay jiifeen caruur tiradoodu gaaraysay ilaa 4 caruur ah waalidiinta caruurtan dhalay ayaa ino sheegay caruurtu ay sigteen gabadhii ugu weynayd ee halkan jiifta ayaa la sheegay in dhaha kaliya carra ay ka galeen sidoo kalena ay san jirin wax dhibaato oo soo gaartay cid marka laga reebo in gabadhii xaafada ugu weynayd ay naxdin la suuxday maadaama ay maqashay mid ka mid ah ciyaalkii in uu miyir daboolmay maadaama ay caruurta qaarkood saseen sidoo kale ma jiro wax kale oo qasaar uu gurigan hoobiyaha gurigan ku dhacay geystay sida arkaysaan burbur aad u xoogan ayaa gurigan soo gaaray meeshan iga koreysa ayuu hoobiyaha koodi ka soo dhacay wuxuuna ku dul dhacay qolkan oo aad arkaysaan saameynta ku yeeshay hoobiyahan hoobiyahan waxa uu ka mid ahaa tiro hoobiyaal oo 6 gaaray oo caawa laga maqlay 20 ka degmo ee gobolka Banaadir qaarkood ayaa Xamarweyne ku dhacay qaar kalena 20 ka degmo qaarkood kale ayay ku kala dhaceen laamaha amniga ayaa goobtan yimid sawirro iyo muuqaal ayaa halkan ka duubeen inkastoo dadka halkan degan ay nala hadlirbeen laamaha amniga ayaa nagu hor istaagay in shabeelle la hadlaan dadkii halkan ku sugnaa balse hoobiyashan ayaa inta badan waxa mas'uuliyadooda sheegtay kooxda Al-Shabaab oo mararka qaar weerar ka geysta Muqdisho caasimadda Soomaaliya ana Soomaali Shabeelle TV Muqdisho abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application-ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.